soo dhawaada waxaanu ka hadlaynaa maanta waa time lapse. Time lapse-ku waxa weeyaan hadaanu sharax yar ka bixino, waa sawirro badan oo laga dhigay video aada u degdeg ah. Haddaad qaadid 100 sawir, waxay ku noqonaysaa ilaa iyo 3 second ama 4 second oo video ah oo laakiin degdeg ah. Haddaad taas ka baxno sharaxaadaas, time lapse markaas sameynaysa waxa u baahan tahay? Waxa u baahan tahay meel qurux badan, qorrax dhacayso, qorrax soo baxayso, ama meel biyo ama meel aad qurux badan, dad ama baabuur na soconayaan, inay jirto mid wax soconayo motion leh. Kadibna inta markaas ku heshid, waxa u baahan tahay camera iyo key lagu istaajin lahaa, qoryihii lagu istaajin lahaa camerada. Saddexdaas hadaa isku heshid, time lapse qurux badan waa samayn kartaa. Ku soo dhawaada waxaagana aad ku aragtaan sidii aan u sameynay oo ah inaan soo dejinayo marka hore sawiradii. Markaan soo dejiyo kadibna waxaan sameynayaa waqtiga aan rabo ayaan ka dhigayaa. Haddaan rabo waxaan ka dhigayaa 5 second, kadibna kulli waan calaamadeynayaa, kadibna waxaa kastaa sidaasoo kale 5 second ayay noqotay. Saasaan wada eegayaa inay ii saxsan yihiin sawirada, isku xigeen, wax khaladan lahayn. Saasaan u eegayaa sawiradiina, wax saxsaahin, wax khalada jirin. Kadibna waxaan la ekaysiinayaa screen-ka ama meesha ka wax khalada ma laha, hore iyo dib baad awadid. Waa saas isugu xigaa sawirada. Kadibna waxaan eegayaa inaan saaro kalarka, inaan sameeyo. Markaan kalarka sameynayno kale, hadda waqti badan bay qaadanaysaa. Kalar horan ugu soo sameeyey, laakiin hadda waxaa weyaan in yar oo aan adjustment layer-ka kale korkiisa saarayo si kalarka aan ugu talagalay ay u soo baxdo. Marka intaa kadib, intaan kalarka sameynayo kale, waan iska dedejinayaa, inta yareynayaa hadda. Kadibna waxaan ku sameynayaa wax la yiraahdo inaan kalarku yar kordhiyo, saa u aragtaan. Intan dambana waan dedejinayaa, saa u aragtaan waan dedejiyey. Abo badana jira kalarka loo isticmaalo. Barnaamijkeena maanta sidaas ku eegyahay. Waa mahadsantihiin, sidaas iyo nabadgelyo.